السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد يا آد بي فرح يا نو فرح قلني سا وشرف نو تهاي أنا جاي وفتي الصعدة إلى نسوي قادنا عندما تشيد ظهرة أو قريب كمدة أن لا كرنا وحنوزي سندا هم باليو يقع التويو يقدرين shacabiga Soomaaliyeed iyo hay'ad meel joogtaan ba hadaatiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horeeya ciidanka qaranku oo isagu xad ka soo xira hadal badan gelimayno salaan iyo inaan is aragno oo suursana madaxdiina ayaan u nin magaalada kuwan aan halkan kalgacayl aan idii qabna awgeed iyo qadarinta ummadu inay haysa ciidamada waayo waxay og yihiin waxa u tarteen iyo waxa gashaan iyo durufta ugu shaqeysa intaa kadib maanta Soomaaliland iyo ragii halka jooga badankooda waayay araga oo afartii sano u dambeeyay ciidan u soo hayay oo wixii ka dhacay geeska ogaa Soomaaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba hadday bari tahay hadday galbeed tahay hadday waqooyi tahay hadday koonfur tahay Soomaaliland hadda aanu nin walba gacan nabadeed iyo walaalteenimo u taageena ninkii inagu diida waliba waa kula barayna waxa warshadaha kaskan anaga dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhameysanay ragnawad waxaan ahayn kuma hayna bal awood bilayso ninkii loo taag waayana dawaa suran haa balki uu korabada hadii aan leenahay Puntland deris beruna hal qodob baan isku haynaa kaliya oo aad wax leeyahay karo war afrika waxa hadka afrika ku dhisan tahay isticmaalka tagay hadka ingiriiska iyo kii talaalo hayno dhaxay afrika oo dhan baa loo qabnaa waa sharci international hadii wax la kala qoosadana si wanaagsan oo afaal loo dhameyn karaa waa inagu nacsanow inaan colaad galna dadkeena deegaanka isku midka ah oo dadku xira colaadada jooga waa khald bar hadii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tagayso iyo waxa adduunka dhan ka jira loo hayo inaanu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxa ila tahay waa nacasnimo inagu mowqifkaas aynu taagannahay labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaanu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira waxaynu ka sibannahay cimilada isbeddeshay abaaraha waa ka sibannahay dhibaatada dadkeennu qabana waanu ka sibannahay cadow kale oon labadeena midna ogolayn oo inay dowladba qarni ka dhisata aan ogolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa oo sibana marka farayntan u dirnaa waxa weeye war anagu cidna duulaan kuma dhihin waxaanu isu dilaana oon ku soo duulaana anagu ma garayno uma socono laakiin xadkii isticmaalka qaybi afrika oo ay ka mid tahay ayuu baan loo lahayd noo joogayno oo walaalaha aan wada shaqeyno farintaasaan u diraya walaalada aan Puntland kuwa ka sheegay su'aal oo dhan intaasaan u diraya laakiin waxa dhibaato ka dhacday mar walba ninka xamar kursiga maalinta fadhiista ilaa uu dab ku ooga Soomaaliland oo colaad ka abuuro saligi maayo kuwii hore aan ogeyn Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada baqasheen shalay Xasan Sheekh maba jiraana hadday doonaya waxoogay ku ceshcesho waana saxiix buu ka sugayay hadal odhan waxaan filayaa taa inaanay Puntland la qabin dadkeedu dhuusa reebna la qabin iyo maxay ahayd agaal midub kisbayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquuli waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba taana halkaa u dhaafi maayo ninka hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuuru maru qabaaya waxaan la war taasi socon mayso wax kale keen intaasina waa iga war guud dalku waa nabad idinkaana nabadda karay iyo ciidamada kale ummadu way ku mahadaqaysaa dhibta qabtaan ay dadku dhaafsanaya hadii dalara dhaadheer quruxo la dhisay haddii shirkada bilyaneer la sameeyey haddii jaamacada la abuuray ogaada dadka deyrka u ah ee dhibtaas oo dhan xoogooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu jago waa idinka anaga waa idin ogsoonahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaanta guud aanu ka nimid xagga nabad baan idinka signaa inta kale inaga gaarsiiya waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaani internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalbay internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen le madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland